يا ليلي ويا ليلى وش بش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب انتي وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي قولي ذكراني مخنوق ومنك طالب اسماحي هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة قحلة دق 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 بس تشوف الدنيا أحلى والحومة مفحلة دق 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 تستنى في عسل النحلة سابورة كحلة هزنا الطيار ورمانا في عقب الرحلة ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهوت يما خلوني بالشيخة مصموت وحكموا ناس الراقة والكراسي بالهبوط نحب نشد الروت ونقلب المناظر نقلب وجهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا دمانتينا سو دوادا maanta waxaan rabaa inaan kariyo chicken biryani soo dhawaada walaaladeyda aan jeclahay haddaan ugu cusub tahay walaal qaali subscribe like comment haddaa horna la joogtana walaal macaan waa mahadsan tahay soo dhawaad maanta waxaan rabaa inaan kariyo bariis chicken biryani waxaa waaye basal spiceski waaye kan waa toon kan waa filfil sanjabiil qorfo kan waa daaniyo yaanyadii saliidii chickenkii baradhadii ama fiyaasi kan waa bariiskii oo biyo aan ku shubtay yogurtkii aan ku karin lahaa bariiska marka walaalayaal soo dhawaada nala socda ilaa waxaan rabaa hadda inaan basasha kariyo basasha biyo ayaa marka hore ku karinaya kadib haddana markaan biyaha ka bixiyo saliid ayaan ku shiilayaa biyaha waayo qalaba baxaysa hadhow kuma dhibayso wax yar ayaa sugaynaa walaal qaali bismillah hadda waxaan ka bilaabeynaa chickenka saliidda aada ugu karkartay waxaan shiilaynaa chickenka iyo baradhada waxaan ka bilaabayaa basalka ma bilaabin waxaan ka bilaabay chickenka iyo baradhada ayaa isku shiilaya spaceka ku daraa basasha gadaal ayaa ugu dari doonaa waxyar inay isdhex gasho waa waxyar intana basashii saaran oo biyo ku karinayo kadib waan ka dejinaa dhowr saliid ayaan ku shiili doonaa hadda waxaan ku darayaa markan sayfiskii aan ugu talagalay haddana waa walaaqayaa intii iska dhex galaayo walaaqayaa ilaa iyo wax yar dhexgalaysa si fiican waa baradho iyo chicken bas ayaa marka hore shiilayaa kadib waxaan ku darayaa basasha bariiska basasha haddana yaanyo hadda waa wax yar oo yaanyo ah chickenkii iyo baradhadii bas ayaa shiilmadeen iyo spaceka ku dara hadda yaanyaha ku darayaa daawo ku dara wataan waa diyaar yaanyada markaan ku daro ayada nafteeda inay shiilmato waqti qaadato waan isku soo laabaneynaa
بسم الله. chicken-kii wuu kara iyo baradhadii basashii yoogarkii toontii iyo sanjabiisha isku shiiday aan ku darayaa dusha kaga darayaa xir basasha marka hore biyaha ku kariyey haddana kadib waa shiilay ilaa ay brown ay ka noqoto markaas kadib ay haddana shiiday ayadii waxaa isku darayay saan ayay noqotay haddana kadib bariiska wax yar ayaa ka dhiman loo koro kadib ayaan dusha kaga darayaa kusoo laabanaysa markaas bismillah bariiska hadda kor oo ku shubeyna basasha ayaa kor ugu shubeyna hadda bariiska markaa ku daro basasha wax yar oo daaniye ama mint bariiska laku dusha uga shubaya bariiska haddana dusha uga shubeyna weli haddana wax yar oo mint ama daaniyo basashii haddana kor uga daadinaya wax yar bariiska haddana ku shubaya haddana wax yar oo basal soo hartay aan dusha uga shubaya wax yar rangiga aan ku darayaa hadda wax yar oo liin ayaan dusha uga shubayaa wax yar marka waa diyaar hadda waa dabooleynaa wax yar ha u muteysto kusoo laabaneynaa لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر